السلام عليكم داود يا الكسر دواد جنرالك ورر عصب وحان حاليا نديسو قدبيننا ورر لحريرا قرح كدا عي اكس كنترول اف قوي مقالدا مقدشو قرحان وررك او بادن وحايشي قيان انو وحا قاري والحا قرح لغسو بوحيي حاليا قرح او دعينا وحا قوبتا كسعتي قادستا عنشورتا قاديد كيساك لغوشتا مقدشو ايو اف قوي او ماانين وليبا سيجوكتا اي لعاق او قادان عيدن كاترسان كوة دولد صوماليا او هالكاسي كسوغان قصارها وررك لدورا ايا كسو باحايا سيدا موقال كانت كد هنكرتان وحا irka isku shareertay oo ruux hoogan oo meesha aan kararatay ka dimarkii gaadiid dhowr ah ay gubteen sida dad goob joogayaal ah ay inoo warameen aan sidoo kale waxa goobta tagay ciidan ka tirsan kuwa amaanka dawladda Soomaaliya waxay xireen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwa ka ag dhow isbitaalada badii la geeyo dadka dhaawacyada ee magaalada Muqdisho iyo xarunta X control af gooye ilaa wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya sida goob joogyaal ay ino sheegeen qaraxan ayaa noqonaya kiil labaad oo sanadkan ka dhaco X control af gooye maadaama wadadaasi lagu qaado canshuurta ugu badan ee gaadiidka isaga kala goysta gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose waxa aad u badan cariiriga wadadaasi ka taagan oo xilli hore gaadiidkuba ay halkaasi loo qaado lacagaha canshuurta inta badan ciidanka dawladda Soomaaliya alaysay ama xilli horeba ay gaadiidka ka qaadaan lacagaha canshuurta ah halkaasina fayl ay ugu jireen sida dad goob joogyaal ah ay inoogu warameen sida saraakiisha dawladda Soomaaliya ma jiro war ka soo baxay hase yeeshee waxa lagu wadaa in hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ay war ka soo saaraan sida taliska booliska oo badii ka hadla dhacdooyinka caynkan oo kala waxana weerarkan mid la mid ah oo ka dhacay X control af gooye hore isla sanadkan sheegtay al shabaab qasaaraha ilaa iyo iminka lama hubo inta uu gaarsiisan yahay balse waxa jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxan oo dadka soo gaaray ay isugu jiraan qaar kamid ah ciidankii goobta ku sugnaa iyo waliba dadkii watay gaadiidka lacagaha canshuurta laga qaaday X control af gooye ayaa aad saxmad u ah xilliyada hore ee subaxii maadaama gaadiidka dadka shaqooyinka u kala haya ama u dheelmanaya ay isaga kala gooshayaan ay raacaan ay isticmaalaan sidoo kale X control af gooye badii dadka degan duleedka Muqdishona ay subax horeba shaqooyinka halkaas ay ka soo aadaan qof kamid ah dadka wadadaasi ka ag dhawaa ayaa inoo sheegay in qaraxa markii uu dhacayay goobta ay ku sugnaayeen gaadiid badan kuwaas oo muuqaalka idinkaga muuqda uurada baxaysa gaadiidkaasi oo gubanaya kadib markii dab uu isqabtay dhowr dhinac gaadiidkii halka ku sugnaa waxaana goobta tagay gaadiidka dabdamiska si ay u baqtiijaan ama ay u damiyaan gaadiidka ololaya sidoo kale waxa tagay gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaasta si ay u soo qaadaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay gaar ahaan kuwa dhaawac soo gaaray si ay u geeyaan isbitaalada magaalada Muqdisho loogana daaweeyo dhaawacyada soo gaaray holwadeena ka tirsan gurmadka degdega waxay inoo sheegeen in hawshii wili ay socoto ilaa imikana dad kala duwan ay qaadeen inkastoo tirar rasmi ah aan laga haynin dadka la qaaday iyo waliba isbitaalada sida gaarka ah loo geeyay balse wararka waxay sheegayaan in isbitaalka Madiina oo badi la geeyo dadka dhaawacyada ah ay ku qulqulayaan ehelada dadka waxyeelada soo gaartay waxaana magaalada Muqdisho gaar ahaan X control af gooye saaka ka taagan xaalad ka dhalatay weerarka loo adeegsaday ismidaaminta waxaana goobta ku sugan qaar ka mid ah dadka raadinaya eheladooda ama ku tuhmaya marka laga soo tago gaadiidka tirada badan ee goobta ku sugnaa iyo ciidanka dawladda canshuurta qaaday waxaa ka agdhow goobta goobo ganacsi oo ay leeyihiin shakhsiyaad sidoo kale waxaa ka agdhow goob busteejaha oo gaadiidka laga raro maadaama wadooyinka magaalada Muqdisho meelaha qaarkood ay yihiin kala wareeg ama dadka qaar sida u yaqaanaan in gaadiidka loogu digo kuwa kalena laga soo raaco sabab la xiriirta wadooyinka magaalada Muqdisho oo muddo dhowr bilood ah xiran dhagaxaan
ciidanka dawladda ay ku jireen sababtay in ay dadka laba gaadiid ama dhowr gaadiid ay raacaan. Sidoo kale waxaa ayana jira gaadiid kale oo iyana soo wareegsado kuwaasi oo ka soo weecda wadada tooska ee Ekis Control Afgooye ilaa deegaanka loo yaqaano Sarkuusta ama Tabela Sheikh Ibrahim, sabab la xiriirta dhismaha wadadaasi oo dhagaxaan loogu xiray maadaama dhowr jeer qaraaxyo miinooyina ay halkaasi ka dhaceen. Haddii rabbi idmo wixii warar iyo dhacdooyin ka soo kordha, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadba wixii muuqaalo iyo codood ama sawiro laga helana, halkan ayaan idinkugu baahi doonaa haddii Allah awoodo lahu. Idmo la soco channelkan, fadlan haddii uu kugu cusub yahay subscribe saar oo riix gambareelka si aad u hesho wararka warbixinada iyo dhacdooyinka degdega ah iyo hadallada kala duwan ee la jeediyo oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed la wadaaga. Waad ku maasatiin la socodka wararka warbixinada iyo dhammaan muuqaalada aan halkan idinkugu daabacno iyo sida aad ula socotaan. Janalka warar cusub. Haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.